wasiirada waa ku soo dhaweynaynaa golaha fadhiga maanta. Wasiirka soo dhawaada waxaan ku wareejinayaa xogayaha si inoogu akhriyo warqadii soo gudbinta badaha lambar labo Axmed Shire Saciid, wasiir dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo daaqa. Lambar saddex Cabdifataax Nuur Ashkar, wasiir dowlaha wasaaradda warfaafinta iskaashiga iyo dalxiiska. Lambar afar Firdowse Cusmaan Cigaal, wasiir dowlaha wasaaradda shaqada shaqaalaha iyo dhalinyarada iyo ciyaaraha. Lambar shan Bashiir Jaamac Maxamed, wasiir kuxigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Lambar lix Cabdullaahi Cabdisalaam Xasan, wasiir kuxigeenka wasaaradda amniga iyo DDR. Lambar toddoba Cabdicasiis Maxamuud Macalin, wasiir kuxigeenka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada. Haddaba si ay u gutaan waajibaadkooda shaqo, waxaan si xushmad iyo qadarin leh golaha wakiilada dowladda Puntland uga codsanaynaa inay xasaanada siiyaan wada shaqayn wacan. Waxaa ku saxiixan madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Saciid Cabdullaahi Dani. Wabillaahi tawfiiq. Magacaygu waa Yuusuf Maxamed Wacays. Runtii waxaan islahaa khudbad iyo hadal iyo adigu midna ma lihide, sidaadaba iska ansaxsan tahay. Waayo inta golaha 46 ka mid ah macalin baanu ahaa, marka inkastoo adan badankoodba meesha ka maqan yihiin. Waxaan rabaa inaan soo koobo, magacaygu waa Yuusuf Maxamed Wacays, ku dhashay Boosaaso 1963, dugsiga hoose iyo dugsi qur-aankaba waxaan ka galay magaalada Boosood. Waxbarashada qeyb waxaan ka galay Qardho, waa masaafuris baan galay Gaalkacyo Cumar Sabatar, haddana Ceelbuur baan masaafuris kale u galay, dabadeed Maxamuud Xarbi. Gaalkacyo waxaan ku soo noqday Qardho, halkaasaan waxbarashadii aasaasiga ahayd aan ku dhammeeyey. Waxaan galay jaamacadda Lafoole 1979, waxaan ka baxay 1983, waxaan noqday macalin dugsiga sare ee Boosaaso. Dabadeed waxaan galay ganacsi muddo ka bacdi dhismihii dowladda Puntland 2000. Waxaan noqday duqa magaalada Boosood muddo 2000 ilaa 2004 2005. Waxaan noqday agaasimihii guud ee wasaaradda dekedaha 2006 2007. Waxaan noqday guddoomiye gobolka Bari. Intii ka dambeysay waxaan noqday ninkii maareeyay guud ee mashruuci garoonka Boosood oo bilow ah baa lay dhiibay, dabadeedna runwayga maalinti kale waa dhameeyey. Muddo 2009 ilaa 2013, dowladii Faroole waxaan ku jiray xabsiga dhexe ee Carmo. Micnihii shantaas sano oo Faroole Carmaan ku xiraa meelna waa dhaafay. Intii ka dambeysay 2015, waxaan noqday guddoomiyihii gobolka Bari ilaa iyo bishii lasoo dhaaftay 18-keeda. Mudanayaal, aniga iyo kulliiga halka ila socda, bayloodka diyaaradda wuxuu yidhaahdaa Kabtan Hebel aan Hiskuru, halkan macajandarkayga waa wadanaa, adinkuna waa daalantihiin, waxaan codsanaynaa inaa xasaanadda nasiisaan oo gacanta hal mar noo wada taagtaan, waqtigu inuu ku adag noo fududaysaan. Waxaanu jecel lahay in xasaanada aan nasiisaan si aanu shaqooyinka iyo waajibaadka u qabanno. Aad baa u mahadsantiin. Alxamdulilaah, guddoomka golaha wakiilada, guddoomiyaha golaha wakiilada ku-xigeenadiisa, xildhibaanada, golaha wasiirada, howlwadeennada baarlamanka iyo bahda saxaafadda, waxaan ku salaamay salaamka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, magacaygu waa Axmed Shire Saciid, ku dhashay magaalada Muqdisho 1987. Waxbarashadayda dugsiga hoose waxaan ku soo qaatay iskoolka Gudan ee degmada Ufayn, dugsiga dhexe waxaan ku soo qaatay iskoolka Najax ee Boosaaso, dugsiga sare waxaan ku soo qaatay Xamdaan bin Raashid Aale Makhtuum Boosaaso. Waxbarashadayda jaamacadda heerka koowaad waxaan ka bilaabay waddanka Suudaan,
جامعات لبو السودان University of Science and Technology وحنا كسو قاتل Department of Veterinary Medicine and Animal Production وحبرشا دا يدهير كلابات وحن هذا ودن كبنغالدش لابد يكون يو صدح يتوانكي لابد يكون أفر يتوانكي وحن سو قاتل Master of Epidemiology and Biostatistics كبعد وحن غسي هيان ودن كماليزيا وانو هذين ان PhD عن كسو دياريو جامعات بطرة University of Malaysia PhD candidate baan ahay wali ma dhameystay waan soo xirtay waxaan dalka dib ugu soo laabtay 2015kii waxaan ka shaqo bilaabay jaamacadda Bariga Afrika anigoo ka noqday macallin kulliyadda xanaanada xoolaha waqti sanad iyo bar macallimo ku shaqeynayay ka bacdi waxaa laga dhigay hormuudka kulliyadda ama dhinka kulliyadda xanaanada xoolaha jaamacadda Bariga Afrika waxaan kaloo ka shaqo bilaabay wasaaradda xanaanada xoolaha oo hadda aan ka ahay ama laygu magacaabo wasiir dowle waxaan ka soo shaqeeyay wasaaradda ololayaal talaal xoolaha kaambeyno waxaan kaloo ka soo shaqeeyay sharci dejintii aan ka qayb qaatay sida Animal Policy and Strategy Quarantine Act 2017kii waxaan u tartamay kamid noqoshada hubinta guddiga sare ee dhakhaatiirta ama Puntland Veterinary Board waana ku guuleystay waxaan kaloo ka shaqeeyay isku xirka ee jaamacadda Bariga Afrika iyo wasaaradda xanaanada xoolaha madaxweynaha Puntland ee Dr. Saad Abdullah Dani wuxuu magacaabay wasiirka dawladda xanaanada xoolaha oo aan hore uga tirsanaa aan u mahadcelinayaa ee golaha xildhibaanada waxaan ka codsanaynaa aniga iyo asxaabteyda in xasaanad ina siiyaan waqtiga yar awgii intaas aan ku soo koobay asalaamu calaykum raxiim ugu horeyn gudoonka baarlamaanka sharafta leh xubnaha golaha wakiilada Puntland waxaan ku salaamayaa marka ugu horeysa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh salaanta islaamka kadib magacaygu waa cabdifataax nuur axmed waxaan ku magaca dheerahay ashkir waxaan ku dhashay muqdisho 1982 waxaan dugsigaygii hoose dhexe iyo sareba ku dhigtay magaalada boosaaso kadib waxaan aaday dalka suudaan waxaan jaamacadda kulliyadda saxaafadda aan ka baxay jaamacadda leedahay jaamacad ifiiq caalamiya 2013kiina waxaan qaatay darajada labaad ee jaamacadda masters waxaan ka qaatay jaamacadda umudurmaan alislaamiya ee ku taalla suudaan 2018kiina waxaan qaatay oo aan imtixaanay shahaadada PhD da isla jaamacadda umudurmaan alislaamiya takhasuska taqdiid alistraatiiji alicilaam oo ah qorsheynta warbaahinta waxaan ka soo shaqeeyey oo aan ka howl bilaabay shirkadda isgaarsiinta Golis anigoo ahaa madaxa xafiiska xilka dadweynaha waxaan muddo 10 sano ah ka ahaa wariye wararka u tabiya journalka bejka liyaada Aljazeera Net iyo majalada ka soo baxda Kuwait ee liyaada Almujtamac iyo meelo fara badan ay ka mid tahay Carabi 21 majalada Alfurqaan Islaam Online iyo meelo kale waxaan sidoo kale aan soo noqday laga bilaabo 2014kii ilaa 2016kii agaasimaha guud ee TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland waxaan sidoo kale aan soo ahaa wasaaradda aan hadda ugu magacaabay mudane madaxweyne Saad Abdullah Dani ee wasiir dowladaha wasaaradda warfaafinta isgaarsiinta hay'adaha iyo dhaqanka mudaneyaal mar laba hadalka inaan ku dheereeyo waxaan ku codsanayaa aniga iyo asxaabta kale ee la socotay wasiirada ahba inaad xasaanada nasiisaan waan mahadsantii iyo walaashay naxiima kasoo qayb galayaasha dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu magacaygu waa fardowse cismaan cidaal waxaan ku dhashay magaalada muqdisho gaar ahaan xaafadda buulixubey sanadku markuu ahaa 1987 kadib burburkii waxaan u soo qaxay magaalada gaalkacyo oo aan ku horbaaray nolosheeda intii u horreysay kadib waxaan u dhaafay waddanka Mareykanka gobolka Seattle Washington waxaan kaga baxay dugsi sare kadib waxaan u guuray magaalada Minnesota waxaan ku galay college-keyga ugu horreeyay oo la yiraahdo Minneapolis Community College oo aan ka qaatay shahaado ugu horreysa 2 sano ah kadib waxaan galay jaamacadda dhexe oo loo yaqaano Metropolitan State University waxaan ka qaatay shahaadada bachelor degrees-ka oo la yiraahdo social science iyo political science isku jira kadib waxaan u gudbay jaamacadda sare ee master's degree-ga loo yaqaano Makerere State University waxaan ka qaatay master's degree oo ah
MPA isugu jirta political science iyo public administrations. Waxaan ka soo shaqeeyay shaqooyin kala duwan, kuwaasoo ah shaqooyinka horumarinta bulshada, caafimaadka, waxbarashada isugu jira. Waxaan 6 sano u dambeysay ka shaqeynayay wasaaradda waxbarashada ee gobolka Minnesota, taasoo aan ka ahaa 3 sano ugu horreysay advisor ama la taliye waxbarashada horumarinta qaxootiyada ka imaaday waddanka wadamada East Africa. 3 sano u dambeysay waxaan ahaa isku xiraha bulshada waxbarashada oo loo yaqaan community liaison education. Waxaan ka shaqeynayay isku xirka bulshada iyo waxbarashada gobolka Minnesota, gaar ahaan qaxootiyada soo barakacyaasha wadamada ka yimaada East Africa, Soomaalida, Ethiopianka iyo Eritreanka iyo Jibuutiyanka. Waxaan sidoo kale ka soo shaqeeyay hay-ad loo yaqaano Minnesota Institute of Art, taasoo aan ka ahaa case manager wax la yidhaahdo, oo aan qabanayay waxyaalaha ku saabsan qaxootiyada horumarintooda hadday noqon lahayd inay helaan tababaro xirfado gaagaaban ay ku shaqeystaan, hadday ahaan lahayd inay helaan shaqooyin si loo raadin lahaa iyo in la baro tababaro la siiyo. Waxaan sidoo kale ka soo shaqeeyay hay-ad ku saabsan dhibirka oo la yidhaahdo Live Better. Waxaan ka ahaa mental health practitioner oo aan ka caawinayay dadkaasi to horumarka caafimaadkooda maskaxiyan ku saabsan, sidii lagala talin lahaa, maskaxooda sidii ugu dejin lahaa iyo qaybo kala duwan. Mudanayaal, waxaan idinka codsanayaa anii saaxiibaday waqtiga gaaban dartiis inaad na siisaan xasaanada saan ku shaqo galno. Aad ayaad mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Bismillah, shirgudoonka, golaha xubnaha golaha baarlamaanka, shaqaalaha baarlamaanka, saxaafada, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam kadib, magacaygu waa Bashiir Jaamac Maxamed. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho 1977-kii, gaar ahaan xaafadda Urdhigley. Dugsiga sare waxaan kaga baxay isla Muqdisho. Waxaan aqoonteeda diblomada markii ugu horreysa ka qaatay macadkii la oran jiray SIDAM 1980 ilaa 90-gii. Waxaan ka bacdi bachelor ku diyaariyay jaamacadda Banaadir 2004-2002 intii u dhexeysay oo administrationka ahayd. Waxaan ka soo mid noqday golihii deegaanka ee degmada Gaalkacyo 2009-kii. Haddana waxaan ka soo mid noqday golihii xukuumaddii Cabdiraxmaan Maxamed Faroole 2004-2010-kii. Hadda oo aan la joogana waxaan ka mid noqday oo nasiib ku helay golaha wasiirada ee dowladda Puntland ee Saciid Maxamed Cabdulaahi Dani. Mudanayaal iyo shirgudoon, dhammaantiin waxaan idinku codsanaynaa aniga iyo baxdii la socota ee wasiirada ah inaad maaragtay na siisaan xasaanada si aan u gudano waajibaadkeena shaqo ee dastuuriga ah. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ha wakiilada dowladda Puntland iyo guddoomiye ku-xigeenadiisa, mudanayaasha kale ee baarlamaanka, asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacaygu waa Cabdicasiis Maxamuud Macalin, ku dhashay magaalada Eyl 1977-kii. Waxbarashadayda dugsi hoose, dhexe iyo sare waxaan ku qaatay magaalada Kismaayo. Waxaan hadda yeeshay burburkii kadib sii kororsaday aqoontayda aniga oo magaalada Boosaaso ku sameeyay 2 diblooma oo maamulka iyo xisaabaadka. Waxaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya ku sameeyay diblomooyin dhowr ah sida horumarinta bulshada iyo shahaadooyin badan oo ku saabsan cilmiga duulista hawada. Digrii jaamacadda Nairobi University of Nairobi, digriigaas oo ahaa social science, iyo masterka oo aan ka qaatay iyadana isla magaalada Nairobi cilmiga governance and conflict resolution. Mudanayaal iyo marwey, mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn, waxaan ka soo shaqeeyay meelo dhowr ah. Magaalada Buurtinle waxaan ka noqday Macalin School,
wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga dadweynaha waa 1998 markii la dhisay saasaa la oran jiray wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga dadweynaha waxaan ka noqday xisaabiye khasnaji hay-adda Golis Telecommunication waxaan ka noqday madaxa qaybta biilinka 16 sano ugu dambeeyey waxaan ka shaqaynayay magaalada Nairobi ee dalka Kenya anigoo shaqaynayay hay-adda International Civil Aviation Organization hay-adda caalamiga ah ee doolimaadyada rayidka ah mudane guddoomiye mudaneyaal iyo marwooyin waxa ay qorsheysan in aan wax badan ku soo kordhiyo shaqada la ii magacaabay haddii la helmo balse waa marka aad isiisaan kalsoonideenna sidaa darteed waxaan idin ka codsanayaa in aad isiisaan kalsoonideenna si aan ugu shaqeeyo dalkii dadka oo maadsantay yaa qaba lixda wasiir ee aynoo hor fadhiyaa taariikh nololeedkeediina hortiina ka akhriyey inaynu siino xasaanad ay ku shaqeeyaan yaa diiday yaa ka amusay mudanayaal 24 mudane oo fadhiya fadhiga ayaa si wada jira u ogolaaday inay mudanayaasha xasaanada siiyaan cid diiday ma jirto cid ka amustayna ma jirto sidaa daraaddeed sida dastuurka uu qabo sidaas ayay ansax ku yihiin wasiirada maanta horteena fadhiya ee lixda wasiiri waajibaadkoodii shaqana ay ku gudanayaan mudanayaal wasiirada waa idin hambalyeynayaa laba kelmadood qadaaraan idin odhanayaa waxaad u dhaarateen waa ummadda shacabka reer Puntland waxaa la idinka rabaa inaad si cadaalada aad ugu cadaalad fashaan waxa